وفد كان شرفت لها كي يمد نيروبي مانتك صوت دولي نوغو يمد حفلت على مساركا مدحوينها دولي قولتك شبلان مدني أحمد محمد إسلام ويقول من يان ولا لها صاحب مدحوين ياشي هوري مدحوين عبد الكريني مدحوين شرف حسن شيخ هذا حلبان نظر مسؤولين تكلم جد السن مدناش برجوين كسود وهذا هل كان وقبل كيني دول قولت كشبلان وذلك يا دستين وهيدين هنوما لين يا سياسة دا فسح يربط كقاضتين بلوكوفن وصور نصتين أدي أدم غفر حسن هاي إلى نقطان وفتي وهري وهير كانا وسوقارا ما قالك اسمع على مسار كي ماذا تاسو رجع بلان قيمة وين غفر دو لازم كنا حسوسان دونا دمانتين دالك وان نبط لمن كي يدو يدين ونبديت كهام ويانا دبعت كلام مشرتو صاحب بارك تلو كل قد سيا هي وشرنا كل يدين كان الله رقي دونا هدي الله يدمو أنا أنا سن نبضة هي دور شدين وقول عدو الله صعتان حفلتي على مسار كهيد ودنا قلص وغيب كشين ودوين سن الله يدين كعزيو سود وهذا ديار دي وهو ريس دول قبلات كشبلان وما دهر كشبلان أي اللي يهين وين سوقات تاسو هرمروا شعب الصومالي يدور دنا يكون كران أنت ما أنت شرف وين أي نوتة هاي إن كسوق قريب قلنا حفلة دا إذا ما شاتك على مسار كمدحوين أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي أن كسوق قريب قلنا شعب كريج جبلان أن كسوق قريب قلنا maamul kare jubaland aniga iyo saaxiibkay sharif xasan sheeq aadan iyo xilibanada kale ee sharaf tare ma aragtay maanta soo gaaray magaalada kismaayo waxaan runtii aad uga xunnahay in munaasabada aan ku nimid ay ku soo aadan tahay ama ku soo aaday xilli shacabka reer jubaland ay saaran tahay cunqabateen gardara ah oo aan runtii qaban saaran tahay waxaan runtii aan leenahay shacabka reer Jubaland ma qabato cunqabateentaas ma qabato dhibaatada gaarka ah oo lagu hayo kama qabato dawladoodii ayaga dhisteen kama qabato taas aad iyo aad baan runtii uga xunnahay waa ku faraxsanahay in aan u nimid ama aan qayb ka nahay dadkii cunqabateentaas inay jabiyaan hormuudku ahaa ayaa waa cunqabateen gardar ah waa cunqabateen dulmi ah oo aysan shacabka iyo dadka reer Jubaland aysan kasban shacabka iyo dadka reer Jubaland waxay mudan yihiin dawladoodana ka mudan yihiin Soomaaliyana ka mudan yihiin in lagu bogaadiyo laguna amaano nabadda iyo wanaaga iyo sharafta ay gaareen hadii waxyaabo kala aragti duwanaasha ay jirtana waa in wada hadal iyo wada xaajood lagu xaliyo mana filayo wada hadal iyo wada xaajood inay diidan yihiin dadka reer Jubaland iyo maamulkooda inay diidan yihiin ma filayo saad ogtihiin dad dalka Soomaaliyeed waxay soo mareen dhibaatooyin badan waddankan maraaxil aad u tiro badan ayuu soo maray meesha laga keenay qof kasta wuu ogyahay reer Jubaland runtii sharaf ay sameeyeen doorasho ay sameeyeen doorasho ay ugu daneynayaan dadkooda iyo dalkooda ugu daneynayaan wanaagii madaxweyne Axmed oo dalkan ka qabtay ayagoo og ayagoo u abaal gud u sameeyay inuu mar labaad iyo mar saddexaad inuu hoggaamiyo runtii aniga reer Jubaland taas waxaan leeyahay waa si geesinimo ah iyo aragti iyo wadaniyad iyo dal jacayl ah runtii taas ayaan aan u arkaa hoggaan ay u baahnaayeen waxqabadkiisii ay arkeen daacadnimadiisa arkeen islaanimadiisa arkeen dhinac walba ay ka arkeen buu ahaa haddii maanta jid lalaala ay mari lahaayeen runtii ayaga ku dhibtoon lahaa si aan aaminsanahay doorasho meel kasta oo lagu qabto adduunyada dowladaha ugu dimuqraadiyadsan 50-50 balaasoona la isku doortaa marka waxaan aaminsanahay inkastoo dad wax ka qaba ay jiraan dadka reer Jubaland wanaagoodii iyo jaceylkoodii iyo aragtidoodii iyo waddankooda sidii wanaagiisa way muujiyeen runtii waa ugu hambalyeynaynaa waana ugu nimid calaamasaarkan waxaan u rajaynaynaa inuu guul noqdo annagana waa ka soo qayb galnay midda kale runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay reer Jubaland waa soo halgamay waddankan
in awal bay ka soo halgameen hadii xurriyadiisa hor ay tahay hadii dhibaatooyinkii dhacay oo dheeraaday oo waqtiga dheer qaatay ka halgankoodii iyo wanaagoodii iyo Soomaali jaceylkoodii waxay soo reebteen ma lahayn hawadii Soomaali ka maqnaan jirtay oo muddo badan ay u qeylinayeen wax xaqeeqan noo soo celiyo ay lahaayeen in ayaga hadda xabad looga dhigo lagu la dagaalamo runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay waxaan leenahay ka raali hada waxay qabtay maaha waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inuu aqliga shaqeeyo oo wada hadalo iyo walaalnimo lala galo reer Jubbaland wixii ayaga ay jecel yihiin wixii laga tabanayo inta lagala hadlo si wanaag loo la hadlo ayaguna ay wixii wada hadal aysan ayagana diidin madaxweyne Axmedna aniga muddo badan soo wada shaqeynay shirar badan wada galnay waligiis meel kasto la tago waxaan ku ogaaneen asiga wax dhaxdhaxaadiyo in la isdhaxdhaxaadiyo aanan diidaneyn marka